hay'adda samafalka ee Al-Huda ayaa deeq raashin ah oo dhan 500 qoys u qaybisay dadka danyarta ah ee gobolka Sanaaga, waxana goobti raashinkaasi lagu qaybinayay goob joogka ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgaabo. Mas'uuliyiinta hay'adda Al-Huda ayaa dadkii raashinkaasi loo qaybinayay. Ugu horreyna waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Al-Huda Cabdi Naasir Iid Maxamed oo faahfaahiyay deeqdaasi iyo waxa ay ka kooban tahay. Annagoo hay'adda Al-Huda waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin aan ugu talagalnay 500 qoys. Raashinkaas oo ka kooban 8 nooc: bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, caano, caleenta shaaha iyo sharaab. Raashinkaas oo aan ugu talagalnay inuu bisha Ramadaan uu ku filnaado qoyska, saasaan ku keenay oo aan ku gudoonsiinay gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahadcelinayaa muxsinkii khayrka badnaa raashinkaas soo bixiyay. Mana aha markii ugu horreysay aanu Ceyrgaabo raashin keenno. Ramadaantii horena saasoo kalenu 700 qoys aan ugu qaybinay raashin aad u qiimo badan. Maantana waa sidaasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ninka muxsinka ah Ramadaantii hore iyo tan baa kasoo farxiyay dadka masaakiinta ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay cid kastoo hawsha naga saaciday, jazaakumullaahu khayran. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheikh Jaamac Saalax Diiriye, maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo u mahad celiyay hay'adda Al-Huda ee deeqdaasi keentay. Raashinkan oo ay noo keentay xilli loo baahnaa mana aha markii ugu horreysay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Aad baanu hay'adda iyo faacil khayrka ninka muxsinka ah ee soo bixiyey aan ugu mahadinaynaa. Waa arrin loo baahna xilli xaaladdu ay iska adag tahay. Runtii insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran haddaan culimadii nahay. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa culimada Al-Huda, hay'adda Al-Huda, iyadoo ay Ramadaan tahay oo gobolkani gobol fog yahay oo ragga waayeelka culimada ay yihiin ay danahoodii oo dhan soo dhigeen, ay u soo tacjiileen inay dadka masaakiinta soo gaarsiiyaan badeecadu halkaa taalaynu arkayno oo ka kooban 500 qoys. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dembigiinana Allah dhaafo, kuwii janno tagana Allah idinka yeelo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninka muxsinka ay sheegeen ee bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana ugu daro. Waxaa heshaan waa meel fog oo caasimadii ka fog, juhdigaa geliseen inaa marwalba gelin doontaan insha allahu tacaala. Al-Huda markii horreysay maaha bishii Ramadaan horena saas leeg 700 qoys bayna soo gaarsiisay. Maantana waxaana ka gudoomaynaa 500 qoys. Waxaanu leenahay marka hore waa ku mahadsan tihiin, waxa aadaan ugu ammaanaynaa howlqabadkooda baadidoonka raashinkiina soo gaarsiintaba hay'adda Al-Huda. waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, awlaad iyo arsaaqdaba ugu iyo caafimaadkaba ugu barakeeyo muxsinkii soo bixiyey deeqdaas. Marka xigtana waxa la yidhi qawadka waxa la yidhi bahalka qawadka la yidhi dawo qul u leeyahay, dawadiisuna waa kororsiimo. Waxaad moodaa haddaan Sanaagna kulleynaan wax walba naloo keenaba yar qawadne, qawadka dawadiisu waa kororsiimo. Idinkana Al-Huda waxaanu leenahay kordhiya oo arrintu raashinku ma ahay mashaariicdana, naga soo qayb geliya insha Allah. Dadkii danyarta ee deeqdaasi loo qaybiyey ayaa geestooda hay'adda Al-Huda uga mahad celiyay deeqdani ay soo gaarsiisay. Waxaana la siiyey raashin fiican, wax walba leh, macaan walba leh. Hay'adda Al-Huda in Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay jasaaqad bayna siiyey, Ilaahay inuu waasiyo. Waxaana la siiyey wax nagu filan, raashin nagu filan, khayr Allah siiyo, Ilaahay wixii waxa ka dhiibsiiyo wixii na siiyey. Waxaanu mahad celinaynaa hay'adda Al-Huda maanta halkan oogu keentay nimcadatan iyo raashinkan baanu mahad celinaynaa. Maaha markii ugu horreysay ee hay'adda Al-Huda ay deeq noocaas oo kale ah soo gaarsiiso gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrgaabo.